shirkan janaayid wuxuu ku saabsan yahay niman shalay siyaasiin isku sheegaya oo ka hadlay shalay Muqdisho sidan ka warqabana u tagay raysal wasaaraha Soomaaliya waxayna ka hadlayeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed u soo dirtay Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan caasimadiisa beledweyne waa nasiib darro ah ina tiraahdo dadan matala ama aan ka soo jeedaa ama masiirkiisa aan ku hadla haddana dantaada oo kaliya aad ku bays kareyso ummadii lameedo waa matala lahayd oo waa ka soo jeedaa cadleed ina dantaada kaliya aad masiirkooda ku bays kareysaan nasiib darro ah nimankaas horta markii hore waxay yireen reer Hiiraan aan ahayn waa qabiil ka mid ah qabiilada Hiiraan dega waxay ka soo jeedaan qabiilka la yiraahdo Xawaadle. Xawaadle reer Hiiraan waa yahay, qabiiladki Hiiraan dega waa yahay, qolada ugu badan oo hoggaamida waa yahay, laakiin reer Hiiraan oo dhan maaha. Hiiraan Xawaadle ma jiriye? Hiiraan Xawaadle u badan yaho Soomaali u degtaa jira. Xawaadle wax siyaasadeed waa tabakariya, laakiin wax siyaasadeed ay tabanayaan maxay yihiin? Waay yaa lumiyey? Waay qubayada ninjaasyada afkay ku cuntay ku haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqa xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiyo dilaya mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd, ay yiraahiin dowladdu wax kale ka shaqaynaysa cadowgii dadka ayna ka badbaadi mihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay nimanka meesha ka hadlay. Horta waa kuwoma, horta waa kuwoma, waa kuwii 8 sano la soo dhaafay Xawaadle matalaya oo madaxdu u ahay. Xawaadle waa yaqaanaa hadday wax u galeen ay deegaanka gobolka Hiiraan ay kasoo jeedaan wax u galeen, ay qabiilka Xawaadle kasoo jeedaan ay wax u galeen, ay masiirkooda mugay qaateen, ay matalaadooda qaateen, kadib kusoo noqdeen, iyo hadday hadda masiirkii mugow ka dhamaado waqtigoodii dhamaaday, haddana sidii qaab darrada ahayd ay masiirka Xawaadle ku heli jireen oo dabandaabyada ahayd oo yacni aheeday dadan Xawaadle u dhalan inuu meelan Xawaadle uusan joogin ama dadkiisu ku badnayn lagu doorto, hadday hadda raadinayaan, iyo hadday masiirka Xawaadle mugay qaateen si kastaba ha ku helaanay, ay Xawaadle kula soo noqdeen, ay Xawaadle ugu shaqeeyeen, ay Xawaadle horumarkiisa uga shaqeeyeen, ay amnigiisa uga shaqeeyeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalayeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalayeen waxay Xawaadle xaq ugu lahaa ay ka keeneen, Xawaadle wuxuu uga gal daray yahay ay ka qabteen, waxay Xawaadle looga gal daray yahay ay ka doodi jireen, iyo hadday danahooda qaaska ka shaqaysan jireenba Xawaadle waa yaqaanaa. Xawaadle yaa maalin bashaati leedii soo gashan, Xawaadle yaa nin walba maalin idugu oor kacsan oo asugu dangaara leh. 4 sano la soo dhaafay nimankaas Xawaadle madax u ahaayeen iyo 4 sano ka horeysa ayagu isma salaamaan. Hadda shalay mugu shirka jaraa'id isla qabanayeen, shirka jaraa'id laba loo kala qabtay isku dhaceen, isku feerayeen, awal isma salaami jirin. 4 sano la soo dhaafay, 4 sano ka horeeyay isma salaami jirin, nimba nin mucaarada ama muxaafada ay la kala jireen. Waa la yaabanahay qaarkood xilka mugii laga qaado dowladda Soomaaliyeed waa caayaan, xilka mugay hayaana
dadka kala Soomaaliyeed oo dawladda la leh ay ilhaaneystaan waxay rabaan ku sameeyaan ama abnaha ka shaqeeyaano ama wasiirnimaha ka shaqeeyaan waxay ku dhaqmaan waxaa taliyaasha Soomaaliyeed ku dhaqmin ama wasiirada Soomaaliyeed ku dhaqmin ay dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaan mugi madaxtinimada loo dhiibo war madaxaad tihiin adigkii isma rabtiin isku qabiilaa tihiin qabiilaa islama tishiin adigkii isma rabtiin oo qod isku lama socotiin xumaata bis inaad ka midowdiin oo dhibaatada bis aad ka midowdiin oo wax horumar aanad u midoobinaha oo wax amni aanad u midoobinaha oo wax talaahoo qabiil aanad u midoobinaha aaday nasiib darro u tahay waa wax laga xishooda ka xishoodaan idile walaalahee tiilo isku cidaan haye tale iga tahay talo sidaa siyaasadu saas maahan soomaalida saas lagula mucaamili karo dadkiinana saas laguma horumarin karo walaaduku ma shalaad waa leedeen masaadaad waa la tihiin war shalay adukii ugaasida caynaha ugaasida la diray maaho dad xawaadla xawaadluhu dhaqan u leh duubab soo jirayna hoo taariikh iyo boqortooyaana waa leh aniga weligay taariikhdana kuma maqal aniguna intaan jiro ilma maahiya ma arkin qof xawaadlaah oo ugaas xawaadla caynaysa oo miidiyaha ka caynaysa ama iyo u tagto la fariisata caynaysa oo la diraysa aniga saddex qofoodaan ka arka oo labana nimanka shalay shiri ay ku jirtay miduna islaan reer Hargeysa ay tahay saddexdaas qofoodaan ka arkay walaa ugaas xawaadla cayna xawaadlu aad ugaas ku jecel yahay ugaaska inuu sharaf u leeyahay boqortooyo soo jirayna ha leynahay dadkii shalay caynaay oo miidiyaha ka caynaay inuu maanta haddana dana xawaadla ka hadlo aaday nasiib darrowta dadkii 8 sano ama 9 sano madax u soo hay xawaadle ama 10 sano oon maalin xawaadle ku soo noqon oon maalin ayagu isi salaamayn oo dana xawaadle ka tashan inay maanta magax xawaadle ka hadlaan ama magax yiraan ku maxabsadaan aaday nasiib darro u tahay nimay xishoomay diina xishooda beenlow haddaa tahay xusiistaad habadnaataa liin mugaad madax tihiin xaquuqda xawaadle kama hadashiin dhibka xawaadle kama hadashiin dhibka hiiraan kama hadashiin muga xilku idiga dhamaado ama xilka laydiga qaado ama waqtigii inuu dhamaado maxaad xumaatu ugu midowdiino xawaadla xaqa ka maqnay waa ka maqan yahay u tiraahiino midka ka maqan sidii loo heli lahaa raadkiisa u duugtiin midka ka maqan xaad raadkiisa u duugtiin adigoo danihiinna siyaasadeed ku dabaqa war ilaahay ka cabsada war dhibaatada aakharaa laydi weydii doonaa dhibaatada xawaadla ka dhaafa war dalka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidankii booliska oo soomaaliyeed oo annaga cadowgaas u codsannay oo taliyihii qaybta 72-aad dowladdu u soo dirtay beledweyne ee inuu howlgalkaas hogaamiyo dowladdu beledweyne ugu soo dirtay oo ciidankaas kaliya la sugaayo inuu ka daba yimaado midka inta joogay asigaba oo cadowga u hogaamiyo howlgal la galo ayay waxay leeyihiin doorashaa lagu boobe beledweynaha laga soo celiyey war kuwii hebel iyo hebel iyo nimanka shalay shiraay waa isyaqaaniine lacagta soo diraayo tignikada dowladdii maxamed siyaad barre kadib aan lasoo bixinoo qabiilaad ku leeyah oo guryaha ku jirtay kuwii lacagta habi hore u soo dirayo lagu sameeyo ilmaha mooryanta ahu ay beledkan horey gadaal u dudayeen maahan oo cali guudlaw meeshaan imaamaha ay lahaayeen maahan oo madaxweynaha isabeela meeshaan imaamaha kuwii lahay soo maahan soo kuwii lacagtaa soo diray adinka maahidiin soo kuwii doorashada beledweyne u diiday adinka maahidiin soomaali ugu talagashay 25-ka kursi oo beledweyne soomaali ugu talagashay oo soomaalida hiiraanka soo jeeda leedahay qof waloo soomaalida hiiraanka soo jeeda hubidila joogta war ilaahay maad ka cabsatiin war maad xishootiin war maad dadkiina dhibaatada ka dhaaftiin
ودتكينا يدياكينا وحكجر ما تمادين ما تكرون شيكتين ما دان تيس قوت كشغيسين كدي بادن هنا قاركا كده عليسين ودتك ما عدوك غباني ديه دتك ما عدوك حوكو ايستين دتكيني هدي على وديلا إن لو سو جرمته دولته سو جرمته واكي غيلي نيسين دور شيء دجاكيني لو غبتو دتكيني هدي لقال كيني الهاين إيه هدي شرف كهني الهاين با أي كهلان واكي زور جدي لو قبيل كيني الغري ودي بيسين وار واحد شيء يسير واحد دتكو كح شو دوا واحد شرف ده هواي حشودان اللي لاحى أنا قلت هذي دافي ما إيه لكن واحد كله ما يصير إسكو عد كمان نقا كرلو إسكو سياسة كمان نقا كرلو إسكو دولة كمان نقا كرلو نبغى مالين عد كمان متل كرو وعاد ربتين مو قال عد عد كمان تشيل إلا إذا لا تشرد تلاقى الذي قد بعد ربتين عدو كوا كمان صار نغري كمان صار نغتين وقال ما راح نغتين أنا قال مو قال أنا ما راح هينا لما دور ككأو هو كشغينا دنا هذا oo odayaasha la shaqeeyna mugaan madax u nahana dhax joogno dibiyad ee fa la qaybsana hadda mugaan waa metelad aan la sii u yeelanay in cid beddelo xamar ha isku tignay xamar waxa xun ha ka falkina xamar xamar cid aan laga ma metelo dawladda Soomaaliyeed oo federaalka ahaan shirka wanaahay hirshabeelle la yira gobolka hiiraan la yira هير شبه اللي عدا أنا كومة تلا أغادة أدوك كومة بتشين حوالا أنا قاعد بلاحوه أدوك كومة هيدين وقت غيني واسو غادة تين هدا كديم لغوحي إلى هيدي عالفة دلي دوتين والربايا ولا على أنها أنك الحشون داد كي يدي أنك على قد حياء أنك الحشون وايدي حشونة هنا هاي لغا حشودة داد كيني يدي أنك لك حشودة adi kay taasay warkiin ugu bixin raba waxaan aanu fursad aan uga faa'ideysana baaq u diri raba raysal wasaaraha dawladda Soomaaliyeed ee doorashada Soomaaliya madaxda ka marka hore waxaan rabaa inaan meesha media salaan u marsiyaan raba 117kii 4 salaan ah oo sharaf leh karaamad leh inaan media u marsiyaan raba kadib waxaan rabaa inaan xudugaal ka dhigo raysal wasaaro doorashada Soomaaliya madax ka tah dadka Soomaaliyeena madaxaad u tah nin dalle dantiisa la leexan nin dalle dantiisa la leexan nin dadka metelin oo asagu mucaarad oo banaanka jooga adiga madaxa waxa uu kuu sheegayna ku dhaqmin shalay in lagu yimid waa la socdaa waxa lagu sheegayna waa la socdaa hataa ila ay ku yimid mawaafaqayeen waa la socda raysal wasaaro meeshaan aniga ka madaxay waxa ka jiray la weydii meeshaan howlgalkeeda talihii qaybta militariga ee 72-aad ee qaybta hirshabeelle joogta ah ayaa loo soo diray howlgalkii ciidankii iyo cadawgii la isku fiiriyo kala dhinaatay ciidanka sidaas loo soo kordhiyay doorashada nimanka shalay ku yimid inay beledweyne doorasho ka dhacdo midii Soomaali ku heshiiday ay ka dhacdo nimanka shalay ku yimid aad diiday oo sheeku shalay ku yimid doorashada beledweyne ayga caqabad ku ahay inay qabiilkooda ka hor wareejiyaan hal sano ay hortaageen madaxweynaha Hirshabeelle shalayna ayga madaxweynaha Hirshabeelle ahay xisaab siyaasadeed hadii xawaal la tabaana waa loo ogol yahay looma diidana inay hor fadhiistaan madaxweynaha Hirshabeelle kala mucaamilaan ay dawladda Soomaaliyeed hor fadhiistaan ay kala mucaamilaan ay waxay xaq u yeeshaan helaan ay hadday waayaan kadib xoogooda la soo baxaana laga ogol yahay laakiin ma rabo la imaamaha waxaas yeel ma rabo waxaas ma rabo meel laga maray lama yaqaan kuwa imaamaha ii imaamahaysid walaa xaa iga maqan meel laga maray lama yaqaan si loola mucaamilaan lama yaqaan ummaddaas muslimi gaalana waa ogtahay walaalow gacaliya marka xud ogaalaan ka dhigaynaa xud ogaal noqo madaxweynaha Hirshabeelle warso anigoo ku xugeynkiyay warso saraakiisha meesha aan joogtay warso xisaabta ina saas ku dartiin waa idiga rabaa
إلى هذيك الرئيسة الوساراو تلعب تلغادة يدو تلعب تكفي كرتايو الحقيقي جدا أي نغوطان واربا هذا لا عبيري أدغو عردنا دولة النمامة دولة النمامة هذا لا عبيري أدغو عرده دولة النمامة وعلى ربا أدوك نيك دولة عبتاي وعوة ناكسان دوك شغينا إلا غلا شغيو أما لوغا مهد عليو أو شركة كتين رئيس الوزراء ومدح الله وتعالى أمر كاغا واقع هذا هنا دور شهر مدح كتاي حكومة دي صومالية ذات مدح كتاي دور شهر صومالية ذات مدح كتاي لكن أنا قاعد أبغى لقب صدي إلا لو سوى قرب ذا كوا شر إلا يجيب لهم في لا كوا كلا لو سوى دارو أو ذا ذيك وحميشة كجرا وقعدتو أو مدح وين أهل شمال إنما كشل كوي يجيب ذا هرتاعنة كهر وريج أتيرا أو دور شهر بلد وين أيجا هرتاعنة كوريج أتيرا أنا واقربنا واقربنا دولة المينا كوضا شغينا روالا اسكرها هدي دولة المالك شغي واحا كلوكو حيقوات تغاني واحا كلوكو حيقوات تغاني واحا دولة اللان دولة اللان صومالي واسو عركت هدي دولة المالك شغي واحا دولة اللان صومالي واسو عركتي